madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellana waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Waxa warkan magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Liiban Lucky. وفدigani او hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaw Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. وفدiga uu hoggaaminayo madaxweynaha ayaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo marti sharaf kale. Waxana magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ku soo dhaweeyay labada golaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar barbaarta Gaashaaman dhalinyaro haween arday siyaasiyiin iyo wax garad soo dhaweynta kadib madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaw Xuseen ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ugu maqnaa dalka iyo dibadiisaba. madaxweynaha hadaladiisiina ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan: sida wada ogsoontiinba maalmahan safar ayaan ku maqnay dalka dibadiisa iyo gudihiisa degmooyin ka mid ah state-kana booqashaan ku tagno degmada Cadal ay ka mid tahay iyo Warshiiq oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud sida uu yahay. waxaan ugu dambeyn shir muhiim ah aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golaha shacabka tahayba looga hadlayay habraacyadii si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wada tashiga qaranka. waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay insha allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa annagana insha allah hadii la raalli ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare hadii la raalli ka noqdo insha allah. waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada farxdo inay dhici doonto Hirshabeelle hadii la raalli ka noqdo si xaq ah oo xalaal oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa hadii la raalli ka noqdo. waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yiraahdo Kabxalley iyo u dhaxeeyo dad walaal oo diris ah oo wada dhashay dhib ka dhacay oo dad muhiim ah oo qaali ah lagu waayay. waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto inta dhaawacantana Allaah caafiyaan leeyahay. dadku waa walaal waa ahal waa diris meel la kala tigi maayo intii dhimata Allaah u naxariisto inta dhaawacantana Allaah caafiye yaan dhibaato kaleentood ay dhicin oon dhiig lagu dhaqin. dadku waa walaal qofti dhimato annagay naga dhimantay qofti dhaawacantana annagay naga dhaawacantay dadku waa walaale wixii dhacay way dhaceen ha laga xaajoodo dhibki dhacay yaan dhibaato kaleentood iyo dad kale oo qaali nagu ah aan lagu weynine. waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wada hadal arrinta lagu dayo laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo in laga waantoobana waa kula dardaarmaa dadkaas. diyaar waxaan u nahay Hirshabeelle haddaan nahay insha allah inaan gogosha ay ku walaaloobi lahaayeen dadkaas ku hadli lahaayeen inaan u dhignana diyaar ayaan u nahay. waana rajaynanaa iyaguna dad walaalahoon meel kale tegayno ilaahay meel uu ku wada nooleeyo waaye in ma aragtaya si degan ay u wajahaan xaajadaas waxay la kala tabanayana fadhi in laysugu yimaada rajaynaynaa. aad iyo aad aad u mahadsantihiin guuleysta. runta mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa abaabulka ka muuqda bulshada ee amniga iyo maaragta fatahaadaha iyo xaalad kasta si wadajir lagu wajahayo. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intaas lagu sii dadaalo guuleysta. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lucky, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.